waxaan u wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada Airo TV iyo barnaamijyadeenni dhaqaalaha, siyaasadda, dhaqanka iyo afka guunka ee bulshada Soomaaliyeed ee hodanka ku tahay, kuwaasi ood inta badan ka dheehataan waxyaaba ka dahsoonaa ama ka qarsoonba bulshada Soomaaliyeed da' kasto ay tahay iyo meel kasto ay dunida dacaladeeda ka joogto. Airo TV.